guddiga hirgelinta doorashada dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo waxay ku qabteen 3 kuraas oo ka mid ah kuraastii hore ay u shaaciyeen doorashadoodii. Kuraasta maanta doorashadoodii la qabtay ayaa kala ah Hoobba Eber 56, Hoobba Eber 2, Hoobba 231. Waxaana musharaxiinta u tartamay dhammaantoodii ay ahaayeen kuwa soo buuxiyay shuruudihii looga baahnaa. Guddoomiyaha kugeenka guddiga doorashada dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay natiijada 3 kuraas ee maanta doorashadoodii ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo. Codarta codadka halaabay waa hal cod. Mudane Maxamed Nuur Cabdullaahi Jaamac wuxuu helay 21 cod, halka mudane Maxamed Jaamac Mursal Geelle uu helay 79 cod. Labada mushaar waxay kala ahaayeen Mawliid Nuur Xasan iyo Sayid Cali Isaaq Maxamed. Labadooda waa tartamayeen tartankooda kadib warbixintii loo sameeyey waxay u kala baxeen sida soo socota. Waxaa soo xaadirtay 100 qof, hal cod waa uu halaabay. Mawliid Nuur Xasan waxa uu helay 18 cod, Sayid Cali Isaaq Maxamed waxa uu helay 82 cod. Sidaas darteed kursiga Eber labo waxaa hadda kadib badalaadiisa Ilaahay ku guuleeyey oo ku guuleystay Sayid Cali Isaaq Maxamed. Xubnaha maanta la doortay ayaa kala ah Isaaq Maxamuud Mursal oo ah agaasimaha wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka koonfur galbeed, Maxamed Jaamac Mursal Geelle oo horay 4 sano ee lasoo dhaafay uga fadhiya kursigan, iyo Sida Cali Isaaq Maxamed ayaa u ballan qaaday ergooyinkii iyo shacabkii doortay inay 4 sano ee soo socota wax u qaban doonaan kuraasta maanta doorashadoodii ka dhacday magaalada Baydhabo. Kursigan geekale in doorday wali kuma daya kuraasta runtii koonfur galbeed laka doorday. Markii aan fadheera golaha shacabka wali nagada doonay kursi qaran oo waana markaasay laka difaaco danta qaranka guud ahaan gaar ahaan deegaanada koonfur galbeed. Wali ku bilaabay ballanqaadka maadaama walaalnimay reer Jisoo boqolii kow qofood tartan ku dambe in goordeen waana in doordeen kursigu intii aan ka metela in aan ka metela doona metelaad ay nahaa doonta metelaad dhabe. Waxaan rabaa laba tal madowdaa in aan ahdo aniga 4 sano ama 5 sano lasoo dhaafay waxaan ka mid ahaa golaha shacabka Soomaaliya. Waxaan qabtay wax aad weeyaan dadka aan matalo iyo deegaanka aan matalo ayaa ka markhaati kacaya. Waxaan rabay inaan halkan ka cadeeyo in kuraasta Soomaaliya ee lagu tartamayo sanadkan ay tahay kuraas 4.5. Weyba kale intan kuma hadlayo faday ergada oo dhibaato badan iyo culaysyo badan aan la kulmeen geeka weyba seenka kuma hadnagay sida wanaagsan isim adkeyn siideen mar walbana seenka garab surana lama qof oo toob tartamaan kulay lagay guuleysada fadhi walaalkay Mawliid weyba mar walba aan badan qaaday inteena 24 hours garab surana walaalaan walaayo oo garab ayay ku baahayeen aan la garab surana. Koonfur galbeed ayaa xilligan waxaa la doortay 19 xubnood oo ka mid ah mudaneyaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwaasoo deegan doorashadoodii ay tahay deegaanada koonfur galbeed ee Soomaaliya. Cabdirashid Rashka, Raadiyo TV-ga Shabeelle, magaalada Baydhabo, Janaay.